magaalada Paris ee xarunta dalka Faransiiska waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyay 22 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay dawladda Puntland. Warbixinta arrintan ku saabsan waxaa ka waramay wariyahayaga Asad Siciid Daada. عاصمة دلك فرانسيسكا باريس وحكى عن مناسبة بلاران ويسوق من قابسة شاليدا صوماليا دريد بونتلان دلك سكنول وحنا لقو حسي قبل لبات سنة قرد كسورة تيمركي لاساسي بونتلان وقودان دوني دلك حسي فنانين يا أبوانين أيها الكاسي كسوشي دي مرتي أيكو عبريان سيدا أي بونتلان أهمية ولا هاي ومدى صوماليا guddiga qabanqaabada xafladaasi Paris lagu qabtay iyo mas'uuliyiin kale ayaa iyaguna goobta ka hadlay waxaana ku dheeraadeen asaaskii Puntland iyo horumarada la gaaray intaan oo ummada oo Soomaaliyeed oo halgan caawi isugu timid maahantii annaga waxay noo tahay farxad gooniya maxabad gooniya waxaan la soo koobi karin annagu hawgeer baan runtii soo wadnay annaga oo jeedada nagu ay tahay midaynta ummadda reer Puntland iyo Soomaaliyeed abka iyo madaxda rag iyo dumarba waxaan u mahadcelinayaa guddiga ila shaqeeyay waxaan leeyahay reer Puntland hambalya shacabka iyo dawladda 22 sano oo barwaaqo iyo nabadgelyo waxaan leeyahay Puntland guul iyo go'doon talaan diiran oo kaliya laaba oo ku beegantay 9 August oo aan isugu hambalyeynayno ayaan caawa hortiina isu soo taagay wax kasta oo la qabto waxay leeyihiin taariikh qofku haduunan taariikhdiisa aqoon waxa ka luma majaraha hadaad isweydiisaan Puntland goorma la asaasay waa lagu imtixaamaya Puntland sidee loo asaasay Puntland xagee lagu asaasay Puntland maxaa ujeedadii loo asaasay ay ahayd waxaan aaminsanahay in dhalinyaradina soo kacday oo boqolkiiba 70 maanta dadka mustaqbalka la aatiin inaad ku fekertaan marka magacaas Puntland la yiraahdo in la wadaago oo la wada leeyahay oo la ilaashanayo waxaana aad ugu faraxsanahay in Soomaalinimadii hadda maadaama xataa qaxu yimi dadkii lagu kala tagay in wali aan meesha joogno aan Soomaali kuna mideysanahay waan idinku hambalyeynaya xafladda kadib burburkii qarankii Soomaaliya 1998 ayaa magaalada Garowe lagu aasaasay maamulka kooban 3 gole kaas oo marxalado kala duwan soo maray waana dawladda Puntland ee haatan jirta Asad Siciid Daad Puntland TV Garowe